kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka s b t v qodobada wararka maanta ugu durquranaya waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo goordhow amabaxay safar dibadda ah baaritaankii ugu weynaa oo kashiftay hantida ay dibadaha dhigteen madaxda caalamka iiraan iyo azerbaijan oo dagaal uu ka dhex qarxi rabo maxay isku hayaan doontii ugu horreysay ee kalluumaysi oo shalay ku xiratay dekedda magaalada hobyo wuxuu axmed mudoobe ka yari xiisadda ahlusunna iyo galmudug qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran diyaar garowa waa maalinnimo asniina taariikhdu ay ku beegan tahay 4 bisha Oktoobar 2021 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran wararka ka imaanaya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in goordhow uu safar u bixi doono madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wafdi uu hogaaminayo wararka ayaa sheegaya in madaxweyne farmaajo uu safri doono waddanka etoobiya oo ay saaxiibo dhow yihiin hogaamiyaha etoobiya abiy axmed oo beesha caalamka ay sheegeen in uu xasuu ka geystay gudaha etoobiya sidoo kale qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu u safray adis ababa halkaas oo uu kaga qaybgelayo dhismaha xukuumadda cusub ee etoobiya xildhibaan sikiriye maxamuud xaaji cabdi oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa sheegay in dowladda kenya maraakiib dagaal soo dhiibtay badda soomaaliya xildhibaan sikiriye warbaahinta kula hadlayay magaalada garoobe ayaa sheegay in dowladda kenya ay waddo abaabul ciidan iyo dhaqdhaaqyo aan caadi ahayn islamarkaana doonayso in ay qabsato badda soomaaliya wuxuu sheegay in abaabulka kenya uu yahay mid ay ugu diyaar garoobayso go-aanka maxkamadda i c j laga sugayo 12 bishan Oktoobar si ay xukun kama dambaysa uga gaarto dacwadda badda soomaaliya iyo kenya hantida iyo heshiisyada qarsoon ee hogaamiyaasha caalamka siyaasiyiinta iyo maalqabeenada ayaa la soo saaray kadib dokumentiyadii ugu ballaarnaa ee qaabilsan maaliyadda ebit la soo dhisiyo waxaana dokumentiyada lagu xusay in inka badan 35 madaxweyne oo hadda adduunka ka taliya iyo kuwa horeba kuwaaso lala xiriiriyey in heshiis uu dhex maray shirkado shisheeye waxaana lagu magacdaray bandaro pepers waxay dokumentiyada shaaca ka qaadeen in boqorka urdun uu si qarsoodiya ugu kaysaday 70 milyan oo lacagta geniga gudaha dalalka u k iyo maraykanka waxay sidoo kale warbixinta muujinaysaa sida ay u kaysadeen 312 kun oo lacagta geniga ah oo ay leedahay hay-adda canshuuraha ra-iisul wasaarihii hore ee u k tony blair iyo xaaskiisa kadib markii ay xafiis ka iibsadeen london ra-iisul wasaarihii hore ee u k iyo xaaskiisa ayaa iibsaday shirkad shisheeye oo lahayd dhismahaas warbixinta la soo dusiyey ayaa sidoo kale muujinaysa hantida qarsoodiga ah ee madaxweynaha ruushka valadimir putin u taallo monaco sidoo kale waxay dokumentiyada muujinayaan sida ra-iisul wasaaraha gazege republic uu u wajahayo doorashada 7-aadkan la filayo in ay ka dhacdo dalkaas kaasoo ku guuldaraystay in uu shaaciyo inta ay dhan tahay hantida u geliyey shirkadaha shisheeye taasoo uu adeegsaday in uu ka iibsado 2 guri oo ku yaala faransiisko ay ku baxday 12 milyan oo lacagta geniga ah arrintan ayaa ka mid ah warbixinada sirta ahaa ee ugu dambeeyey ee daaha laga rago 7 sano ee lasoo dhaafay waxaa dokumentiyada darsay ururka dabagalka warbaahinta ee i c i j kaasoo ay ka howlgalaan in ka badan 650 wariyaal ah barnaamijka dabagalka ee b b c da banorama oo ay baaritaanka isla sameeyeen wargeyska the guardian iyo warbaahin kale oo ay baawadaag yihiin ayaa waxa uu suurgashay in ay helaan 12 milyan oo dokumentiya ah oo qaabilsan adeegyada maaliyadda shirkadu ku yaala dalal ay ka mid yihiin british virgin iceland banama beliis qubrus imaaraadka carabta singabuur iyo switzerland madaxda qaar waxay wajahayaan eedeymo musuqmaasuq lacagaha sharci darada ah iyo in ay balmareen shuruucda canshuur celinta waxyaabaha ugu weyn ee laga ogaaday warbixinta ayaa waxaa ka mid ah sida madaxda iyo maalqabeenno caan ah ay si sharci ah isla markaana qarsoodi ah ay ugu furnaayeen u k akountanada bangiyo si ay hanti ugu yeeshaan halkaas iiraan ayaa jamiicihii dowladis militari ka bilowday meel u dhow xadka ay la wadaagto azerbaijan iyadoo xiisadda u dhexaysa labada dal ee deriska ah ay ka dhalatay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka ay azerbaijan la leedahay israa'iil oo ah cadowga soo jireenka ah ee teheraan
warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dowladdu sida ay ka qayb qaateen cutubyada gaashaaman iyo madaaficda iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo helikabtarada waxay ka bilaabeen meel u dhow isgoysyada Boldashta iyo Jolfa ee xuduudda Azerbaijan. Iiraan ayaa muddo dheer dhaleeceynaysay xiriirka militari ee Azerbaijan ay la leedahay Israa'iil iyadoo si weyn ugu soo horjeeday kala iibsiga hubka ee labada dhinac. Teheraan ayaa sidoo kale ka digtoonayd dadka wadaniyiinta ah ee ku nool Turkiga iyo Azerbaijan oo ku dhiirigelinaya damacyada gooni ugoosadka dadka Azeri ee laga tirada badan yahay ee ku nool Iiraan. Kadib markii madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev uu sheegay in wax lala yaabo tahay dhoolatiska ay Iiraan qabanayso, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen ayaa Khamiistii sheegay in qabsashada dhoolatiska militari ee gudaha dhulkeeda ay qayb ka tahay madaxbannaanideeda qaran. Isagoo Tehraan ayaa joogitaanka Israa'iil ee xuduudaha Iiraan, Amiir Cabdullaahi ayaa u sheegay safiirka cusub ee Azeri Iiraan uma dulqaadanayso dhaqdhaqaaqa nidaamka shuruucsaxayuniinta ee ka dhanka ah amniga qaranka, waxayna qaadi doontaa tallaabo kasta oo laga maarmaan ah. Doontii ugu horreysay oo kalluumaysi ayaa ka soo xiratay dekedda kalluumaysiga degmada Hobyo oo usbuucii la soo dhaafay xarig laga jaray. Kalluumaysato badan ayaa dhib ku qabay soo xirashada duunyaha waaweyn ee kalluumaysiga, iyagoo haatan si fudud ugu dejin karo kalluunka iyo argoosatada ay soo jallaabtaan, islamarkaana ka qaadan karaan shidaalka, cuntada iyo barfka ay duunyaha saartaan kalluumaysatada. Dekeddu waxay kordhin doontaa dhaqaalaha iyo wax soo saarka kalluumaysiga galmudug, sida wasaaradda dekedaha galmudug ay shaacisay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo wakiilka qaramo midoobay James Swan uu hogaaminayay, ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada galmudug iyo arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka uu kala hadlay qabsoomidda doorashada dalka, isagoo dalbaday in ra-iisul wasaaraha looga dambeeyo howlaha socda ee doorashooyinka. Kulankii maanta ka dhacay madaxtooyada Kismaayo ayaa looga hadlay dadirgelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taas oo gogolaxaar u noqon karta bilowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wafdiga maanta gaaray Kismaayo waxaa James Swan ku helinayay wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madiera, safiirka midowga Yurub Tina Intelman, mas-uuliyiin kale oo ka socotay safaaradda Sweden iyo Norway iyo xubno kale. Madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Senator Cabdixaash Cabdullaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Khadar. Madaxweyne Shariif ayaa ku bogaadiyay guddoomiye Cabdixaash iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guleed sidii wacneed ee ay u hoggaamiyeen doorashadii aqalka sare ee gobolada Waqooyi. Antaas ayaan ku soo afmeeliyay markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono waxaa idinkay tegaynaa sida ay nabadgelyo.